بسم الله الرحمن الرحيم. waxaa laga filan karaa wixii laga doonayay oo ummada Soomaaliyeed ka sugeysay inuu gaaro shirkan. Wax badan soo jiitamay. Hadda wax kale laga filayaa ma jiraan. Waxaa laga filayaa doorashadii 12kii September lagu dhawaaqay oo lagaga leexday jidkii toosnaa oo ahaa doorasho toosan in ay ku heshiiyaan jadwal u sameeyaan xildhibaan waxaa la socotaa in sharar badan ay madaxda marar badan ay isla fariisteen hogaamiyaasha Soomaalida markaasi lagu kala tegey. Kaasi muxuu kaga duwan yahay shirkan baad isleedahay? Anagu dee filasho waxaan ka hadlaynaa waxa weeye rajada aan ka sugayno. Wixii anugu shirka kama aanan jirin, warna uma hayo waxa laga wada hadlay. Laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ka filanayaa ma guu sheegay oo ah inay ku heshiiyaan doorasho inay dhacdo. Waa gartay haddii shirkan uu fashilmo oo la mid noqdo shirarkii hore, maxaa tilaabo kale ah oo la qaadi karaa maadaama aad tahay xubin ka tirsan golaha shacabka? Waxaalaaliya wixii ummadda Soomaaliyeed ku badbaadaysaan qaadaynaa oo tallaabo ah oo dowladnimada Soomaaliyeed ku sii jirayso oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ay muxuu ahaayto ku gaarayso doorasho xor ah oo qof iyo cod ah oo tii xisbiyada ah oo awal laga leexday iyadoo weliba shuruucdeedii la dejiyey. Shaqo badan waxay qabateen guddiga muxuu ahaa madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maanta doorashaan ku jiri lahayn sidii xaliima yari baarlamaanka hortiisa ay ka sheegtay 8 bilood ka hor in ay dhici karto laba muxuu ahaayto xaaladood oo mid ay tahay bisha tan hadda dhammaatay oo Mars doorasho ayaa dhici kartay tiri qaab haddii la maro, qaab kale haddii la marana waxay dhacaysaa bisha Agoosto soo socota. Maanta marka doorashaan ku jiri lahayn baashaas dadban oo loo leexiyey oo qalloocan oo aan doorasho ahayn magacaabid ah baa ilaa intaas la soo gaarsiisay dhibaatana keentay. Haddii iyada lagu heshiin waayo dariiqa furan wuxuu noqonayaa in doorasho qof iyo cod ah oo xisbiga loo dhaqaaqo. Waa tahay waxaa la socotaa sidaan hore idin kugu sheegaba shirar badan inay madaxda isku hor fadhiisteen markasta wax lagu heshiiyeena caqabad ay timaado. Yaad isleedahay caqabada horseed ayuu u yahay shir kasta oo waxaa la socotaa shirkii 17-kii December ee arrimaha doorashooyinka baarlamaanka ay meel mariyeen, haddana caqabad ayaa markasta hogaamiyaasha Soomaalidu ay kala tabtaan. Shakiga iyo cabsida iyo walwalka maxaa xilligan kusoo beega isleedahay? Aniga waxaan u malaynayaa ay u badan tahay kalsooni darraa jirta, layskuma kalsoona. Waxaa kaloo jira xilgudashala'aan baa jira oo dhinacyadoo dhan ah. Waxaa kaloo jira inaan dan loo gelayn dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo abaartu hayso oo waxa nabadgelyo xumadu hayso oo cudurka baahsan oo caalamiga ah hayo inaan loo naxayn oo laga fikirayo kuraas lagu fariisto oo kuraastaasina aan la garanba macnaha ay leedahay. Kuraastu waxa weeye kuraas ummadda Soomaaliyeed leedahay oo talada iyagu ay u dhiibanayaan dadka madaxda ah, dadka madaxda ahi inay yihiin dad shaqaalad oo dadka Soomaaliyeed u ah. Ummadda Soomaaliyeed baa ka badan, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Haddii la keeni waayo muxuu ahaa wixii laga sugayay, haddeed Soomaaliland oo Soomaaliya oo jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan doorashay gelaysaa bisha May ayadaa loo dhiibay iyadoo doorashada noo maamusho, iyadaa dhowr doorasho soo gashay oo muxuu ahaa ku mijaxday xaggaa loo wareejiyay talada iyagoo Soomaali weye jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan. Wata aragtidaadu waan soo dhaweyneynaa shirkan oo gadaal ay ka riixayso beesha caalamka maadaama hogaamiyaasha Soomaalidu sidaa sheegtay walwal iyo cabsi iyo shaki dhexdooda soo kala dhexgalay. Shirkan hadduu fashilmo oo beesha caalamka qeyb ka tahay, saameyn intee le'eg ayay ku yeelanaysaa marka beesha caalamka laftirkeedu dadaalada ay muujinayso? Beesha caalamka dowladahoodii baa u dhisan, safiiraha halkan jooga weeye, wax shidaah oo iyaga muxuu ahaa badan oo hadda soo gaaraya ma jiraan. Kaliya un dadka Soomaaliyeed ay ku caawinayeen inay muxuu ahaa dowladnimadoodii ay iska dumiyeen 1990-kii dib u soo abaabushaan ayay qaarkoodna ku caawinayaan, qaarna hadda waa la ogyahay oo gacanta meesha ku jirto oo dadka kala geynaysa ayay muxuu ahaa ku eedaysan yihiin. Inkastoo aysan muxuu ahaa macno taasi samaynayno, hadda adiga gurigaagii haddii aad qof kale kaaga taliyo iyo dadkaagii
inaad yeeshid maaha inaad adigu danahaaga wadatid weeye. Sidaan hore u sheegay muxuu ahaa koonfuri hadday ku heshiin weydo dowladnimada Hargeysa loo raraayaa Soomaaliland ha maamusho, labada gobolna ha isku maamusho, waxa kalena ha laga baxo, iyagoo Soomaali weeye. Wax badanna waa sheeganayeen warbaahinta idinka faraha laydinka saaray, lixdankiiba faraha naga saarteen kaalay oo waxaad yeelaysaana maamula oo doorashooyinkii noo qabta oo wixii hore aad muxuu ahaa waa goosanay waxa inta ka baxdaan ummadda Soomaaliyeed madax noqdo oo hoggaamiya intaa in la yiraahdo weeye. Intaa haddii wax la keeni waayo dadnimada intaas xataa in la yeesho weeye oo weliba keenayso arrin kasii fiican oo midnimadii Soomaaliyeed inay isku soo noqotaa. Waa taa xildhibaane, shirarkan muddada dheer soo socday oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayay inta badan waxaa aad loo arkayay maamulada Puntland iyo Jubbaland iyagu si gaar ah markaasi dowladda qaabka hanaanka doorashada ay u wado inaysan ku qanacsaneyn, halka maamulada kale ayagu dhigooda ah oo saddexda maamul goboleed kalena ay dowladda ku aragti dhow yihiin ama lagu xagliyay in dowladdu ay isku dhinac yihiin. Labada maamul kale maxaa u muuqanaya oo aysan maamuladan kale waxaysan arag ayagu kuwan ay u arkaan maxay tahay oo heshiis kasta oo la galo caqabada markaasi ay tirsanayaan? Aber madaxdii Soomaaliyeed oo dhan baa laba gruuba, labada maamul keliya maaha, muxuu ahaa niman murashaxiina oo madax ahaan jiray iyo labada maamul waa isla jiraan. Halkaana intaad sheegtay baa isla jirta oo saddexdii muxuu ahaa dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe isla jira. Waxa weeye muxuu ahaa arrintaasi arrin qumanna maaha. Waxaa dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa waa 8 qof waxaa hadda shirka uu ka go'aa markii laga reebo qoladan aan sheegayo murashaxiinta oo ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo 5 dowlad goboleed 8-daas wey. 8 qof inay ku heshiin waayaan dadka Soomaaliyeed baa doorasho loo qabanayaa. Anuu shaqo kuma leeyahay xagga ahayd iyo waa la kala jaban yahay iyo waxa weeye kulligood mas-uuliyiin weeye. Weliba mas-uuliyadda koowaad oo inay wax isu jiido cidda lehi waa dowladda dhexe weeye, iyadaa dalka madax ka ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya madax ka ah. Kulligood eed bay leeyihiin, shaka kuma jiro. Muxuu ahaayto laakiin haddii ay sida ay hadda ku socdaan haddee waxa weeye markaas kalsoonidii ummadda Soomaaliyeedna waa kala noqonayaan, ummaddu waa kala noqonaysaa. Dadkuna muxuu ahaa dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo hoggaan fiican ah baa jira, waa tashanaysaa Soomaaliya. Waan ku sheego ma yahay doorasho toos ah oo qof iyo cod in la gaarsiiyo dalka. Midka kalena yahay haddii aan taa la rabin hal la aado muxuu ahaa Hargeysa inta laysugu tago oo muxuu ahaa Soomaaliland ay kaalana maamul hal la yihahdo iyadaa 10 doorasho kusoo jirta. Waa taa xildhibaane, qeybaha dambe ee barnaamijka isla soo gaarnay arrimaha shirka ee la xiriira doorashada, halkaas haddii aan kaga soo tagno dhanka kale baarlamaanka oo xubin aad ka tahay oo aad ka tirsan tahay iyo laftirkooda xilligii kala guurka ah dabcan waa saameeyey, ma la is dhihi karaa maadaama qaarkood ay mucaarad noqdeen halka kuwa kalena muxaafad ay yihiin, oo kulamadii baarlamaanka ayaad ogtahay in laftirkooda buuq uu hareeyey oo mararka qaar uu socon waayey iyadoo 15 xildhibaan laga xanibay ilaa iyo 5 golafadhi inaysan kasoo qayb gelin. Marka xildhibaanada laftirkooda halkii shacabka Soomaaliyeed ay badbaadin lahaayeen xilligii kala guurka iyaga isku muuqdo doorkeedu meeshu waa ka baxay, ma la is oran karaa? Aad u weyn. Waxa weeye xildhibaanadu ama golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo la isku yiraahdo kulligood xildhibaano waxay masalan dadka Soomaaliyeed oo dhan 329 xildhibaan weeye maca guddoomadooda marka la isku daro. Waxaa shaqadooda caadiga ah oo lagu yaqaano loo dhaashay waxa weeye sharci dejin iyo la xisaabtan dowladda dhexe. Haddii marka wax emergency ay yimaadaan xal degdeg ah, waxyaalo degdeg ah sida tan oo kale, dowr bay kuleeyihiin, weyn bay kuleeyihiin, dowr dhexdhexaadin bay kuleeyihiin, dowr khasbid inay khasbaan bay kuleeyihiin, dowr la xisaabtan bay kuleeyihiin. Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan bay masalan oo hadda inta dalkeena jamhuuriyadda dalalka maqan maahan laga bilaabo meesha la yiraahdo labada laan Libooye iyo ilaa meesha la yiraahdo Looyacdo bay mas-uul ka yihiin. Waxaa laga rabay inay arrintan dhexdhexaadiyaan, hadday dhexdhexaadin ay diidaan cidda diidana ay sheegaan lana la xisaabtamo. Annaga shaqada iyadu sida aad ogtahay waxa weeye la xisaabtan maamulada ama executive branchiga fulinta inaanu la xisaabtano. Sharci shuruucdan aan dejino, shuruuc badan waa soo dejinay welina waa wadnaa. La xisaabtankii baad moodaa inuu muxuu ahaa
waata xilibaane ayga xilibaanada qaar ayaa laftirkooda shaki kala qabo ma lays oran karaa oo qaarkood ayaa ka cabsi qaba oo ku doodaya oo ku doodayaaas golana waxa weeye xaaladdu markay halkaano kala gaarto ummadda soomaaliyeed inay caymiyaan weye waajibkooda marka way gabeen muxuu ahaa dowrkaas laga doonayay waa gabeen xilibaanada waataay taladaada ugu dambeysee fursadda ugu dambeysee ku siinaya barnaamijka qeybihiisa gabagabada ayaan isla soo gaarnay maxay tahay taladaada ku aadan ee bulshada soomaaliyeed aad u jeedinayso oo laguu xasuusan doono xilliga kala guurka ah ee murugsan ee qalafsan ee arrimaha doorashooyinka cakiran aad og tahay taladaada jeedin lahayd oo ummadda soomaaliyeed u sheegi lahayd maxay tahay taladeedu wax kale ma aha dowladnimada soomaaliyeed meel dheer bay ku dhacday labadii kun baanu carto fadhiisannay labaatan sanaa lasoo dhagandirinayay maanta inay dunto ama lagu heshiin waayo wax la qaadan kara maaha dadka soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa inay culays iyo cadaadis saaraan madax kasta meel kastay joogaan heer gobol iyo heer qaranba ha noqoto ay bannaanbaxyo sameeyaan yidhaahdaan heshiis baan rabnaa waxaan rabnaa doorashaan rabnaa weliba doorashadii qof iyo codka idin lasoo celiyaan rabnaa xilkiina guta haddaa gudan weydaana waydin ridaynaa dad kalaan dooranayna intaa weeye waa hadda weeye marka loo baahan yahay dowrkii dadka soomaaliyeed hadduu taagan yahay waayo cidda la xukumayo ama shaqada loo qabanayo waa dadweynaha weye dadweynuhu waa inay inta qabyaaladda iyo kala qobnaanta iyo gobolaysiga ka baxaan israacaan magaalooyinka waaweyn oo dhan waa in laga sameeyaa bannaanbaxyo lagu dalbayo oo nabad ah oo lagu dalbayo in doorasho la galo nimankaan inay heshiiyaan cadaadiska in la saaro markii xaaladdu saa noqoto ummadaha kale way cadaadiyaan muxuu aha madaxdooda way ku khasbaan waxa ay doonayaan ummadu intaa weye wax kaloo yaaray aniga ma jiraanin aan xal kale ma arko dtiyada aan kuu sheegaye premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akownka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud